Inta badan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee bulshada ku dhex nool ma helaan waxyaabaha ay dadka kaleeto helaan iyada oo aysan jirin cid mudnaan gooni ah siisa dadkaasi. In badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa in ay kaga fiicnaan lahaayeen waxbarashooyinka bulshada qaybaheeda kaleeto ama kuwa badan oo baahiyaha iyagu ay qabaan aan qabin. Magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa muddooyinkii dambe ka soo baxay dhalinyaro dhanka maqalka naafaka kuwaasi oo u istaagay inay waxbaraan kuwa kaleeta iyaga la midka ee aan waxba baranin. Maanta ayaa magaalada jigjiga waxaa lagu qabtay qalinjabinta 30 arday oo ka qalinjabisay waxbarasho dhanka kombuyuutarka oo ay u sameeyeen saaxiibadooda kaleeta ee iyagu la midka ah, arrintaana isu xilqaamay iyagoon cidna caawinaynin. Wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama ayaa waxa uu nooga soo diray warbixintan waa Ismaaciil Yaasiin. Xaflad ay ku qalinjibinayeen arday tiradoodu dhan tahay 300 oo maqalka naafoka ah, isla markaana muddo baranaya culumta kombiyuutarka, ayaa ka qabsantay xarunta dhalinyarada ee magaalada Jigjiga. Waxaana ka soo qayb galay xaflada qalinjibintani mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Mudane Nuuriye Cabdullaahi, gudoomiyaha dalada ururada dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi, mas-uuliyiin ka socday xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, qaar ka mid ah culimaadiinka iyo aqoonyahanka deegaanka, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dadka maqalka la ee deegaanka Soomaalida, Cabdifataax Axmed. Waxaanu bulshada kala duwani ugu baaqay in ay garab istaagaan islamarkaasna dhiirigeliyaan dadka maqalka naafada ka ah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ardayda maanta ka qalinjabisay barashada kombuyuutarka. Ardaydan waxay dhigeen muddo 6 bilooda, waxaana lagu bari jiray luuqadooda gaarka ah si laguees iyagu si fudud fahmay. Waana dufcadii koobaad ka qalinjabisa. Waxaan fariin u diraa saaxiibeena ku nool deegaanka Soomaaliyeed, waxaan kula talinayaa dadweynaha ku nool fikirka khaldan ee kaaminsan dadka maqalka dhiman, maadaama qof maduu maqalka maqan yahay uusan waxba ka duwaneyn qof wax maqle. waxaan farin u diraa hay-adaha iyo khusiiso arrimaha dadka maqalka dhiman inay naga cobiyaan waxyaabaha u baahanna iyo aasaasiga. Waxaa intaasi kadib halkaasi ka hadlay badiba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladani iyaga oo u muujiyay dhiirigelin iyo garab istaag dadka maqalka naafada ka ah. Insha allah xafiiskuna wuxuu dadaal u geli doonaa siduu ulsii dardargelin lahaa tababarkan noociisan ee kow maanta ah. anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, hadal muddo dheeraynahayo, laakiin waxaan dardaaran yar u dirahayaa xafiisyada heer deegaan, xafiis walba inuu maaragtay dadkan maqalka dhiman, in maaragtay nin weliba xafiiskiisa mas-uul ilaa shaqaalaha ka shaqeynaya inay iyaga laftarkooda ay bartaan sidii ay markii adeega u doonanahayaan dadkan maqalka dhiman ay maaragtay adeegii u siin lahaayeen inay maaragtay iyaguna ay wada bartaan. Dhammaanayaan anu farin u dirhaya maqalka dhiman waa dadka waxaan dhihi karnaa ugu fiicanba bulshada haddii la geliyo capacity, haddii waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee bulshada kale aan maaragtay la siinayo haddii la garab istaago. Waa dad dulqaad badan, waa dad maskax badan, waa dad maaragtay inta badan dulqaadkooda aad u fiican yahay. Marka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xarunta dhalinyarada iyagoo ka duulaya baahida dhalinyarada meesha ugu jilicsan tahay ayaa waxaa lasoo xulay maantii dadkan bar sidii capacity loo siin lahaa. Waayo sanado badan baa layska iloobay, waqtiyaal badan baa layska iloobay. Inta badan dadka waxaa la siiyaa wax maqlaya ama dadka shaqaysan karaan dadka lixaadkooda dhan yahay baa priority la siiyaa, laakiin dadka baahiyaha gaarka qaba ee jilicsan ee bulshada dadka ugu nugula maantii waa layska ilooba la dhihi karaa. Marka aniga oo ku faraxsan maanta inaad qalin jabinaysaan, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, waana idin sii garab taagnaan doonaa. Ururka horumarinta dadka maqalka dhiman hawlo kudayasho leh bay qabteen, wax muuqda bay qabteen oo dad maaragtay ayaga maaragtay fursadaha ay haystaan kuwa ka badan ay isleeyihiin waan haysanaa aysan qabanin bay ayagu maanta qabteen. Marka dadkan eega dhalinyaradan ama ardaydan kombiyuutarka sida wax loogu qoro baratay ma dhihi karo kumana tilmaami karo dhigooliyaal, because of waxa weeyaan waa dad ayagu qofka ay rabaanna wax fahansiin kara waxna u sheegi kara, haddii ayan xataa la hadli karinna qoraal wax ku fahansiin kara. Marka waxay dhammaan oy maaragtay ka fiican yihiin kuwa ayagoo wax maqlaya waxna aan qori karin. Waalidiinta waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan dareemi karnaa runtii
والدك مر والبوح وجه عقب ذا أذق مركو المها كوريني امتحاناتكم حق إلهي بكي مادان خالقة مخلوقة كمي مادان إلهي نقفك تعليه امتحاما رسولك صلى الله عليه وسلم سيدو يري إلهي قفك مركو تعليه هو امتحاما إن مرك والدك أي كوريان إلمه إلهي سبحانه وتعالى وكلام نقضي مقلك وحان دريمي كرا هلقن كات سوى مرتين رنتي وحان دريمي كرا إلمها سوى مركا يرايين حنونك وضح تاين إذي شاكتان إني كوات كيد مركا رنتي وحانو دريمي كرنا هلقن كأذك سوى قشين وحان ربا مركا نديرا كو بشار إستا إلهي سبحانه وتعالى امتحانك حقي سيدي قيمت إن شاء الله إلهي وحانو ديسانينا إنو دنبي دافي دي قردقو رنتي نميله دي مانتا وضاركتين معلمين تنو حان ربا إن شاء الله إنا نراهضو أردا إن وحلا براوي أذك تهرنتي أنا معلم بانا هاي مرايكنكا أردبا وحبرا إيادو أذك هدانا إن سين متدوع عني ما ألغو براي وح أذكوي نفتو آني أغلين إن مركا أد سين متدوع عني ما أد هدانا كوبرتان أردي مقلا وحان دريمي كرا رنتي إلينكونا هلغنكا أذك إدقشان أو رنتي وحاتين داد مانتا مدن إلا ما موسو ديغان كان رنتي وآدو حسي دونا تلابة داد قادين تاينت كوبشاري ستان أرددنا إن شاء الله تعالى وحان ربا إنا إله دو إلهي إذا حفظه إلهي إذا سوغو رنتي وحاد حجكو سو أوكتين دادك إلهي مقل كسيي أرق سيي مقاحيها كشاكين إنا وحبرتان لغو كريلا إيهي إنتو دي وحبرتين وحبرشا دي حمي إيا قبيالد إيني بلشدة كالقيسو إيني بربرسو استعماليسا إن مانتا إذن كو سوغو إلهي مقل كي إذا قلن نقضي aad maanta qalin jabinaysaan oo masuuliyiintii iyo macallimiintii iyo halwadeenada dhamaan ay joogan waxaan leeyahay runtii waxaad xujo cad ku soo oogteen dhamaanteen ilaahay subxaanahu wa ta'ala nahaydi barakeeyo ismaaciil yaasiin rtn jigjiga